arintaas naga yareeyaan. Colaad dalkan kama jirto kamana jiri doonto insha allahu ilaahay idinka. Colaada anagu waa soo aragnay, ma ahan wax adeer naloo sheegaayo, mar baa maxay ahayday dhib badan kasoo marnay. Waxaan kaloo dhib badan kasoo marnay sidaan ugu soo noqon lahayn mar kale qarankanagii oo dhisan sidaan kusoo ceshan lahayn. Intaan haweena iyo in kaloo badan oo naga maqan iyo kuwa god u galayba waxaan ku dadaalnay inay qarannimadanadii soo noqoto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa noo soo noqotay. Carto 21 sanaa la joogaayo umalaynaa cartay kasoo bilaabatay qori isku dhiibka qarannimada Soomaaliya. Maanta meeshan joognan ujeednaa intaas maalinba mid ha tabar yaraato, ha dadaal yaraato, laakiin waxaan loo ifaayay qarannimo iyo dowladnimo aan u jeedno oo runtii geesaha aan ka taagannahay. Maanta meeshay joogtan waa ujeednaa. Dowladnimo iyo qarannimo quruxda ay leedahay maantaan ujeednaa. Inaan hore uga sii soconnaa rabnaa, in gadaal loo laabto ma rabno. Waxaan rabaa inaan marka hore aan idhaahdo xaaladda maanta magaalada Muqdisho la geliyey oo afka lagu geliyey oo dad cadowgeeda ay geliyeen iyo kuwo kasoo qaaday oo aan maaragtay ka fakerinin waxa ay keeni karto. Waxaan leenahay hortaasa naga joogsato, Ilaahay naga joojiyo, bisha Ramadaan falligeeda Ilaahay nooga joojiyo. Kabacdi markay intaas kasoo harto annaga haween ahaan haweenkii Soomaaliyeedow waa ujeednaa marka maanta meeshay taagan tahay. Meesha loo socdo oo laisleeyahay hal aadana waa ujeednaa. Runtii inkastoon ku kalsoonahay maanta inaan haween Soomaaliyeedo colaada inay buunbuuniyaan u duubani aysan jirin, waxaan soo jeedinaa horta haweenka Soomaaliyeedo meeshii bay taagan tahay. Horta inaan badinno kulamadanadan maanta noo aan joogno oo ah inaan uga hadalno nabadda wanaageeda iyo iska wacyigelina inaan haweenka Soomaaliyeed annaga aynan ahayn waxaan ku baaqno ama waxaan u orodno muxuu ahaa wax la yiraahdo dagaal ka dhaca dalkan. Haweenka Soomaaliyeed waa u nuglaayeen, waa ugu dhib badnayn markii dagaalku dhacay. Dhibka ugu weyn wuxuu ku dhacay haweenkay ahaayeen. Dhibka ugu weyn wuxuu ku dhacay haweenkay ahaayeen. Annagaa qaxnay, annagaa raggiina la ka dilay, annagaa maxay ahayday waalidiintii afkiiyo gacmaha ku qaadaynay, annagaa ordaynay, annagaa u raadinayna haddana wixii ay ku noolaan lahaayeen. Annagaa maanta halkan soo gaarsiinay Ilaahay weyna ka sukoob, Ilaahay waana garab gala. Iskool maanaan haysan, jaamacad warkeeda daah, dugsi qur-aan xag warkiisa daah, qof walba naftaada xagee la gashaa ayay ilmahaagay ahayd. Dugsiyadii waan noolaysanay qur-aanka, iskuulladii waan ku xijinay, jaamacadii baan ku xijinay. Ilmihii maalinkaas noo dhashay iyo kuwii dhabarkaan ku sidnay waa kuwa hadda jaamacadaha nooga baxay oo aqoon-yahanada dalka ka buuxa. Kuwa maanta la rabo in dagaalkii dalka loogu baaqayana waa kuwaas. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda ay nagala joogaan wiilashaan iyo gabdhahan miidiya, waxaan leenahay horta dagaal dhibaatadiisa annaka soo aragnay maandooyo, annaga idin kusoo korinay dagaal ha buunbuuninina. Meeshaa dagaal ka buunbuunin lahayd nabadda ka buunbuuni, nabadda ka shaqee. Ajar baad ka helaysaa, nolol baa ka helaysaa, maxayeeda qarankaagi waa kuu dhismaya. Nabadda buunbuuniya, taas waa dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada inaysan noqonin waagii oo markaas marxaladaas aan ku jirnay. Hadda ka sheekaynayo markii xoogaa caqligii soo laabtay waxaa loo bixiyay maliibaaniyaasha lagu liibaanay, maliibaaniyaasha lagu liibaanaa dhalinyarada loo bixiyay. Maliibaaniyaal hadda waa ka baxdeen. Waxa maanta dalka haysta waa dhalinyaro, kuwa ciidamada ha noqoto, kuwa ku jira hay-adaha kaleeta ha noqoto, dhalinyaraa maantay dalka hogaaminaysa. Dhalinyaro ay waxaan garabnaa 13-kii leegada oo adinku waxbarashada aad hesheen iyo mustaqbalka aad la hesheen aan helin ee dalkan soo gaarsiiyay xornimada meeshay geeyeen ka noqonin.
كسي هور مري دقال إيه علاد إيه دواتو ديما نوغو علينينا أفنا نوغو علينينا أدينا نوغو علينينا تاسوا على الهيرة الصومالية عن باقا ودرايو إن هاوين كانونا خوري ما مشيغي كل مدى نبدا عن واحد لأنه كل مدى نسبوع يقلني اللي هنا بدينه oo aan maxay hadii ka sheekeyna hatta waxa laga yaabaa qaar nagamida inaysan ka warqabin waxaas qaar nagamida in maskaxda laga xaday oo waxyaabo aan jirin iyo wax loo akhriyay waxaan rabnaa inaan iska wacyigelino haween maanta hadii dib dhaco qolada ugu nugul waa haweenka ma rabno markay inaan u laabano meeshii ayada ahayd oo aan ka nimid haweenkeena soomaaliyeed haweenkeena soomaaliyeed marka taasan ku maxayd wacyigelin laha hadal la daayo ay tiri gabadhayda yartaa bilan ma baan runtii aad waxbaan soo xusuustay intaas dhibka badan aan maraynay waa kuwan wixii gabdhihii dhibkana labada marayeen waxaan xusuustay caqli xumada iyo aqoon darada ay baashaasi leedahay waxaan la soo wacay annaga carada dowlad ka ahayn maalin maalmaha ka mida dhallinyaro madaniga aan u bixinno degmooyinka noo joogay baa na soo wacay waxay yidhaahdeen wiil shibis soma ahayn shibis bay eeday caashashacuuriyaasa soconay haa wuxuu soo nin baa wuxuu soo afduubtay duq waayeela oo show boqol jir ah iyo afar ilmaa oo mid gurguuranaya u yaray kan u weyna oo lix jir yahay miyaa maaha toddoba jir meelahaas oo waxay og yihiin xoolahayaya kuwa isku mid duqdu waa indhalaada wiilkii ninkii soo qafaashay waa ka soo kaxeeyey wuxuu geeyey gurigiisii ilmihii wuxuu u shiday dhalo se wax kaloo maaweeliyo ma lahan dhaladay fiirsanayaan hadba waxay ku arkaanay duqdii ula wardaa waxaan soo aragna abooto saasi waxaasan kusoo aragnay ilay annagii waa tagnay meeshii meeshii markaan tagnay wiilkii wuxuu yidhi iskama kaxaysan kartiina ninkii baa idinkugu yeeraya bal ilaah baa idin ku dhaarshay caqli xumo waa meesha hadda ay taagan tahay ninka maanta rabo inuu colaad halkaan u buunbuunayo oo yidhaha galay galay meeshay taagan tahay hadda gabadha warkeedaan kusoo xusuustay wuxuu yidhi ninkii masaajid buu kasoo baxay qudbo jimcay ahayd جمعي هيك سام واي ما يا توا صار انا واحد قدر انا صار انا جمعي هيك قطبني مؤاد ويلك وحي انك انه صبح ما هن يمالين الما هيدا ما سينيو واي هن احنا واسكن وانا لو كان انك مركي انك نلو كان وحي يري وحا لا يغ هيستا نينا لا يغ هيستا او المهان جفدود يغ هيستا ninkii layga qabtay iga haystaan inay isiyaan maanaana ku waalan haysana wey wuxuu yidhi shalay galab casarka markaan sii galahay masaajidka baan u diruu yidhi ciidanka oo iligii soo qafaara waa keeneen casar u aadaya markaas haddana qudbuu soo tukaday bal ilaahay waa inuu ku dhaarshay caqli xumada intaas leeg arka muxuu ka tukaday maxaa ilaahay u agyaada maxaa ilaahay u agyaalo oo uu ka tukanaya cashar aan aadaaye hadeerna qud baan ka soo baxay ilmahan waxaa laygu soo afduubay mid nin annaka jufadeeda laga afduubay oo jufadooda afduubatay yaa waa loogaa tii ka dhacay halkaasaa inta ku dhagaa iskaga ooy halkaasaa inta ku dhagay waxaaba ii soo baxdaba in nagu soo dumay cirkii oon qiyaamo taagannahay war maxaa salaad ka aad war maxaa salaad ka aad marka hadda caqli xumada ninkaas uu nagula hadlay meeshuu marahay weeye meesha haddeerta la leeyahay maanta xamar waxaa ka dhacaayo tii dheereed insha allahu ilaahay idankii ilaahay kama ridaayo nin sideedana colaad ninaan arkin baa wax ka sheega annagu waa soo aragnay annagu colaad waa soo aragnay mid annaga dhexdeenna aan soo aragnay saan dad usii ceyrsanayna annaga dhexdeenna yaa aragnay annaga dhexdeenna markaan ka baxna gaalaa nala ku soo salladay kuwo kale haddana gaalo kalaa timid
وحنا وحنا عن صارنا وحنا نادم من وين جنابنا سلام مركو حالنا رجعنا ميرك الله بسوعلي نينك ما أنت تاسك وفكرها هنا إلهي هو سوعلي قلبي إيش وعن كل ذنبنا هون سلام وفكرنا وعاتوا هوانك سومالي شلي هذي نقطة شذي أو وحيد بكاسة مصوم يبقى قاتل أو حتى تلنا نقلين وين ما أنت هنا عندنا تلك وقبينا تلنا نقسم وين وقبينا هذا كوره هنا تاسي اللي مهنا ما يلا إنه لما قبي يدخل دل كان مقبي يوم إن شاء الله ولا إذنك أنت قبل أصوم عليه شغل ولا شنو نو شغل وحين لما ولا عليهم شغل ولا ينقبين واسكت عنا إن شاء الله ما إلى إذنك ما كوران شيء إلى إذنك مرك وحواي ولا ليالو ما أنت ماشى أي تاجن تهي وحوا وحب عمر مرسيانة دورة شيء يد وردورة شدل كان وأنا كده عشت وأنا كده عيسى دورة شو إلى إذنك وين كده خرنا وصل على هذا هلا كده سكتوا مزح وينها ما أنت نوتشو ما حد لا يفرماتو دورة شو كيم أيادي وكوب حياة هلا دو هلا عند دورة شو هلا أقول هذه دورة شو هلا إيش دورته؟ أيادو كبيح شرعي عاصم كوجلا شرعي ورقص وبحية لكن وقت جيس ما كنا ما ذو بحية عقل جحتا أرني سداد فيبر وروك بحية عقل ما تاس محوي كرسي عن إلهي وبحية ما لكو فرماش هلا أنا عيد وطلق شم بتشين إلهي وطلق ما أنت نتيجة كلوه إيمانك إسقلية حدادك إسكح ما يسان بروح الحكم على الله ninkii bari rabay inuu qabto xukunka oo hayraado waxaad xukumeysaa dad waaye dadka abaal gasho abaalkaas nabadda kamida hadalka macaan ba kamida muxuu ahaa oo nasteexinta dadka kamida waxa waxa leenahay iimaanka la idin galiyo doorashana waa doorasho doorashana dalkan waa ka dhacaysa insha Allah ilaahay idinka marka intaas aan rabaa inaan ku soo koobo aad iyo aad ba u mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Premier Wallet وابليكيشن عصوب أو كوكان Premier Punk. فإذا ك Premier Wallet وها كمدة. وادسكدي وانجلين كرتا أديجو جوجا جوب تابا. دت كان أكون ككل هين. بنك ك Premier وأي سكدي وانجلين كران Premier Wallet. دكان ماذا يجنع سيادة كلا دوان أياد وحوجا إيب سن كرتا. لعجها وح برشدة عافمات كا. كورنتا أياد كوب بحين كرتا. lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel abka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier